عقفكي عذور دلايو دوادا بخسيسي احد يدو بوكوتو محالاغو طبيبا احد يدو بوكوتو محالاغو طبيبا وات المال لداهو يقدكم احبوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياتا لطاونا إيساي ومركلة يبرنامج كيني نقايسي وراركا تطبعاتك وعاو وكالي مركاسي أدوغا براتيني نهلكن إذي كسو باحينو برنامج كينا عاو أياه وحاان كسو قادن دوناي قو آمر دوراه وإيسو سارتي محكمة تصاري دستوريقة سمالي لان وفتي وهجامين اليوم مدحوين أحمد محمد محمود سيرانيو أو وطنكا تطبعات كان إسنا دبتا وقبا حي وفتكاس أو لبتشه وقربا قولي ديوان قلين تي عود بحيا ياشا سومالي اللان تاني يبشي تينوري كسعوتي وطنكا سومالي اللان أو تطبعات كان ينالو بسو قنان دي مغالة حرقيسة برامج كعاوة وحي قلقا يبقى دانا إياه عبد الله تشامع أو قيل شري لو يقانو oo dhowr jago oo kala duwan oo wasiirra ka soo qabtay xukuumadda haatan talada haysa ahna markaas nin oo daroso oo ka faalooda arrimaha siyaasadda dhaqanka afka iyo suugaanta Soomaalida waxa kale oo barnaamijka ay gala qayb qaadanaya khatar kaliil oo ah gabadh markaas u dhaqdhaqaaqda amuuraha haweenka iyo dhalinyarada labaduba waxay fadhiyaan baashida bidix fashayda midigna waxa fadhiya maxamed haaruun biixi oo ah nin indhargarad ah oo markaa wax ka bartay xiriirka caalamiga ah iyo ninka loogu kooneeya oo ah mustafa perud oo ah nin dhawaan uu markaas ka soo qalinjibiyay shahaado sarana ka haysta markaas aqoonta xiriirka caalamiga ah iyo habmaamuska dawladaha ahna nin aad uga faaloodo oo markaa falanqeeya amuuraha siyaasadda intiina baraha bulshada la xiriidhaana ay markaa ku taqaano meelahaasi gaar ahaan Facebook ku soo dhawaada barnaamijkan caawa ee naqaysiga wararkii toddobaadka sida aynu la soconno maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Soomaaliland waxa ay toddobaadkan soo saartay qodob hoosta ka xariiqayay khilaafkii u dhaxeeyay muddada ka aloosnaa labada garab ama labada dhinac ee xisbiga mucaaradka ah ee u ciid iyo go'aan kale oo isna ku saabsanaa aqbalaad ay maxkamaddu ku ayiday go'aankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka soo saaray kala qaadista labadii doorasho ee iswanaa ee aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada haddii aynu ku horeyno go'aankan dambe ee kala qaadista labada doorasho ee maxkamaddu ay haatan ayiday iyo saameynta markaasi uu yeelan karo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca markaasi sharciga aan ku horeysiyo Cabdullaahi Gilshire runtii go'aanka ka soo baxay maxkamaddu hadeen u kala qaadna laba hadda xagga sharciga marka leego wuxuu ahaa go'aan daba fadhiyay codsigii madaxweynaha markii ay u soo celiyeen xisbiyada talo wixii laga yeeliyo marka la eego waqtigeenu haysanay iyo howlaha inoo yaala doorashada sharciga dhammaystirkiisa oo saamayn qaybsigu ugu weeyahay inaan isdabaqay markaasi sharcigii hore ee inoo yaalay go'aankeenii hore ee maxkamaduna ay tasdiiqday ama ay ogolaatay ee ahaa in la israaciyo labada doorasho ee madaxweynaha iyo golaha tawakiilada si ka sharciyan haddana loo hagaajiyo codsigii madaxweynuhu u diray golaha golahuna uu aqlabeed aada u badan kusoo ansixiyey dabeedna maxkamadda lagu celiyey si xeerka loo waafajiyo oo taariikhda kala dambeysiinta labada doorasho marka xagga sharciga way dabaqan tahay halkii ay mari lahayd qaybta hore way soo martay waxa xaray un wakiiladu waqtigay sii joogayaan ee dambe ee in iyana la mariyo guurtida oo iyana ay xalaalayso waqtiga dambe sii joogayaan waqtiga noqonaysana waa laga wada hadli doonaa
intay noo qabsoomayso marka farsamo ahaan la eego sidaynu hawshan ugu waxa ogtiin inaynu midna waa siyaasad ahaan aniga sharci halkaas kaga hadhaya tii su'aal kale soo bixin marka sharci way dabaqantay siyaasad ahaan saameyn bay leedahay waxay leedahay golahani muddo dheer buu fadhiyey shan sanood baa la doortay imikana wuxuu marayaa koob iyo toban sanood taasi waxay siyaasadda saameyn bay leedahay oo inaynu had iyo goraale waxaynu ku ballanno iyo sharcigeenna iyo doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ilaashanno waa muhiim waxa muhiim oo kale dee ka qaybgalkii muwaadiniintu ka qaybgali lahayd habkan loo socdee loo wax laysu dooranaya dee waddanka taladiisa ka qaybgeli lahayd rag iyo haweenba ayaa isna dee aan suuragelin oo dad badan oo dee hogaanka kasoo qaybgeli lahaa ama u tartami lahaa waxaad u jeedaa golaha wakiilada golaha wakiilada guud ahaanba inaynu waqtiyada ilaashana waa muhiim laakiin dee imikata aynu hadal hayna waa saameynta ay leedahay ee siyaasiga ah mid ka mid ah waayo waxaan u samaysanay ee doorashooyinka waqti loogu xadidaya in dadkii horey noogu fadhiyey lala xisaabtamo ama iyagii hadday ku guuleystaan soo noqoshana oo hawshooda ay qabsadeen ay sii fadhiyaan ay sii wadaan oo loo bogo haddii aan loo bogina dad cusub oo isku daya ayimaadeenina wax soo kordhiyaan tan golaha wakiilada yara dhaliisheeda inay muddo dhaafaan oo 11 sanadood ay fadhiyaan una cakiraadaan kuraasta saami qaybsiga kuraasta aqalka baarlamaanka yaale eedaasoo loo aanaynayayo in lagala xisaabtamo ay tahay walaahan waxaan qabaa in la wada qabo hadday xukuumad iyo golo tahay waayo waxyaabaha qaar waa la wada leeyahay waxna waa la kala leeyahay marka waqtigan oo kale farisku fiifiiqeeda mar haddaana wixii qabsoomin waxay soo kordhinaysaa ma jirto laakiin waxaa haboon inaynu inagu dhinahno si aanay inoogu dhicin maxaynu ka gaabin waa tahay arrintu waa arrin siyaasiya kuraasta aqalka baarlamaanka iyo saami qaybsigoodu waa arrin siyaasiya maaha arrin dastuuriya curinta shuruucda arrimaha xadaynaya waxaa laga sugayaa oole xukuumadda 6 sanadood bay xukuumaddaadu kursiga ku fadhiday waana la ogaa in xeerkaa la doonayo in la sameeyo doorashana la gelayo waxay xukuumaddu qabanaysay oo intaa 6 sanadooda ay howlahan muhiimka ah ee maanta sababay in dalku geli gaadho khilaaf baahsan oo dastuuriya doorashadii wakiiladuna ay dib ugu dhacday maxay xukuumaddu qabanaysay mar haddeedu lahayd curinta shuruucda noocaasa oo markaa inaintay soo samayso ay soo curiso u gudbiso golaha wakiilada si ay u niqaashaan oo markaa u ansixiyaan amaba u dejiyaan oo markaa ay u gudbiyaan maxay tahay maxkamadda sare iyo meelaha looga baahan yahay miyaan la oran karin xukuumadda leh eedda ugu ballaaran ee amuurtan markay noqoto saami qaybsiga kuraasta aqalka baarlamaanka halkaasay kala duwanayd curintaaba golaha iyo xukuumaddu labadaba curin way leeyihin qodobkan wakiilada anugu inaanu lahayn aanu qabna qodob siyaasiya maaha qodob siyaasiya waa qodob sharciya oo dastuuriya qaybta inaynu qaybsano waxa laga sugay wakiilada laga sugay wakiilada laga sugay hadaad qaanuunka dib ugu noqoto qodobkeebaa sheegiin anaga laga sugay waxaa idinka sugay wax alla wixii siyaasiya qodob arrimo siyaasiya dadweynahay khusaysaa gobolladay khusaysaa axsaabta siyaasigaabay khusaysaa arrimaha siyaasiga ah oo dhammi curintoodsodigaa badiyey sodigaa dadko dhan inay khusaysa dadka way khusaysaa laakiin curintaa laga hadlaya curinta mas-uuliyaddaa laga hadlaya arrimaha noocaas oo kale intay dowladdu cid u xil saarto oo ay ka shaqayso oo ay soo ururiso oo deedna gobolladii iyo degmooyinkii waxani khuseeyey inay ka imanayeen ay ka soo bislayso
sharcigii oo markaa ay soo curisay oo miiska yaalay inay wakiilada u gudbiso oo iyaguna ay waajibkooda ka qaataan wadaniga intay sii niqaashaan oo guddiyada markaa arrimaha u qaabilsani ay gorfeeyaan oo deedna cod loo qaado oo markaa golahu ansixiyo ayay ahayd. Laakiin lagama filayn golaha baarlamaanku inay iyagu gobolada tagaan oo markaa ay saami qaybsiga kuraasta reeraha iyo axsaabta siyaasiga iyo kala soo hadlaan maxay ahayd tooy wadanka waayay. Maxamed Caaro, adigoo soo koobaya intaa Cabdilaahi sheegay wax ka duwan dhinaca saameynta dastuuriga ah iyo siyaasiga dib u dhaceedu waxa weyn. Horta marka dib loo eego waxna maanta iskama dhashay, wax ka horreeya sababa baa jira oo Soomaaliland doorashooyinkeedu inay dib u dhacaan waa qaab ka mid a nidaam dowladeedka Soomaaliland dhowr iyo labaatankaa sane. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yihahdaan because waxaan nagu cusub oo awood baynaanu hayn, waa laga yaabaa taa in tafsiir loon ay u noqoto, laakiin doorashooyinkeennu marnaba kuma dhacaan sidii loogu talagalay, ama ha noqoto mid madaxweyne ama mid baarlamaan ama mid golo deegaan, waxoo dhani mar kastaba dib bay u dhacaan. Haddii la yidhaahdo arrintan saami qaybsiga, maanta dee baarlamaankii oo sanadkii 19aad fadhiya, in maantun lagu ambabaro la yidhaahdo ow saami qaybsiga baynaan weli samayn, dee haddabaan dib isaga dhigno, waa sida ugu fudud ee la samayn kari lahaa sidaas. Marka aanay dadka stateka maamulaya ee waddanka maamulaya shaqadooda aanay diyaar u ahayn inay qabtaan, matalan iminka tusaalaha ugu yare ugu gaaban waxa weeye doorashada maanta dowladda xukuumadda madaxweyne Siiraanyo loo kordhiyey waxaa la qabtay waxaa lagu dhawaaqay June 2015-kii xilligaa lagu dhawaaqay maxkamaduna ay ansixisay ilaa xilligaa loogu talagalay inay dhacdo doorashadii sasaarka ahayd waxaa almost laba sano wax ku dhow ayay noqonaysay. Laba sano saami qaybsi kastaad sheegaysaa state dhan waddan dhan baa la dhisi karaa. Waddanka Hindiya iyo China maanta ugu dad badan ee dunyada oo haddii leedaha nidaam saami qaybsi oo goboladii saameyntadastuuriyahadiilshalasamwaa la samayn kari lahaa. Marka arrintii waxa weeyaan waxun bay muujinaysaa, mar labaad ay muujinaysaa saameyn ku keenaysaa in nidaamka siyaasiga ahi uu dhaliish ah in waxa inta layska dhigto warqada khaanada lagu rido maalinta ay soo dhawaato un la yahdo imika wakti lama hayo, taas bay sii xoojinaysaa oo ceeb hore u jirtay ahayd ayay sii xoojinaysaa oo ay ruudka usii aasaysaa inaanay arrintaas in wax laga seexdo maalinta ugu dambeysana la yidhaha dib haddaba inooga dhiga, aan la yskula yaabin sharci dadka ka qabtaa jirin, xukuumadda lagu canaananin, cidina iskula yaabin, layska qayilo, Soomaaliland iska qayisho, maalinta ugu dambeysana la yidhahdo bas khalaas inooga dhiga. Waa tahay khatra adigoo sangaabta ka raacaya Cabdilaahi iyo maxamediinta yidhahdeen aan ku noqonay horta haddaan anugu kala qaadistaan dib horta nagu yaro noqdo waa arrin hortaan soo dhaweynno loo baahnaa bulshada inteeda badinana way ka hadashay. Marka laga eego dhinaca siyaasadda waayo golahan sharci dejinta horta waxa weyn shuruuc kastoo imanaya waxay hadee inay iyagu mar kasta ay go-aankeeda iyo ansixinteeda yeeshaan. Marka horta 19 sane meesha joogeen wax go-aamo iyo wax shuruuco ay soo saareen abruuf gareen maba jirto, mar kastaba waa laysaystay maxba ma soo saaraan shuruuc badan may soo saaraan. Haddaa dib ugu eegto wa yaro far ku tirisa, laakiin shuruucda loo baahnaa imika tan imika ka hadlayno oo kale in saami qaybsiga gobolada iyo maaragta doorashooyinkii may soo saarin, waana waxaana ahayd in iyagu soo saaraan. xukuumaddu waxaweyn meesha dee siyaasadda meesha taalla oo isqabsi badan baa jiray, waxyaabo badan oo in hor yaalay baa jiray oo marka laga eego international community oo kale iyaga laftigooduba saameyn bay dee inagu leeyihiin beesha caalamka laftigeedu qayb bay ka tahay inay maaragtay dibudhacyadan ay yimaadaan. Laakiinse marka laga eego dhinacan baarlamaanka qoladan baarlamaanka fadhida gaabka ugu badan iyo spacekan maxaa la yidhahdaa dibudhacan badan ee imanaya, anu waxaan aaminsanahay inuu nagaga yimid xagga sharci dejinta, waayo iyagu waxba lagu leeyahy waa qoladii sharci dejintii. Sharcigii ay keeneen xukuumadduna waa inay iyo sharciga iyagu markay soo dhameeyaan ay xukuumaddii ku dhaqantaa ay xukuumaddii ay waa waxay xukuumaddii hagayay ama dee hoggaanka u haynay, laakiin maba shuruuc ay soo saaraanba maba jirto. Wax weeyaanun inay iyagu kororsadaan oo ay meeshii fadhiyaan un weeyaan. Inta kale waxa kaloon iminka kaga faa'iidaysanayna kororsigu maaha baarlamaanka ugu leh xukuumadduna kororsiga waa la qabtaa
هاي لكن إن قالها إن شرعي دشنتا أيك كرر سما بدن مركل اللي جيبه واتهاي عن عند ما يستو إن تاني كلا قادس توي مكا وحوفي عنتي عبشوين بشري تبيشوين بشري قبل هذا بري قاكله on desan qayb sigi qowday ama aan kamid ahay bariga galbeed ba inta badan horta deer galbeedku way ku jiraa laakiin bariga waxay u tahay fursad inay dadkii intaas sanadood ka maqnaa ay maanta ay waqti u helayaan inay kaga faa'iideystaan cid soo dooran lahayn dadkan meesha jooga oo bedeli waa tahay mustafa barud adiga oo soo gaabinaya seen qodobada kale ugu dhacdo een salaam ya dhamaan adiga iyo martishada tabaan waxa weeye in qadrayo sirku ee in yar bacar kale duwan yahay xukuumada shaqadan qabtay ee ku noqon maayo ee samaxaa hanu sheegayna waa dhaqan ka protocol ay wax noqotay siyaasiga noqoto dhaqana ee saameynta ka tan taabariyano waxa keentay waxa weeye in diblomaasi wuxuu diblomaasi ku yahay inuu heshiiyo oo wuxuu ku heshiiyay fuliyo haddii diblomaasi wuxuu ku heshiiyay fulin waayo oo ka baxay xayndaamka insaaniyadda waxa weeye in xukuumadu waxay balan qaaday oo madaxweynuhu balan qaaday doorasho xilliga ku dhacayso timadeen ee arinta baarlamanka waa baarlamanku waa xukuumadii 460 in ka badan ba muhaafid ah marka wax kasto oo kan ay marnayaan waxa soo ogaan ama aan iyagu fulin talabaad waxa weeye in ku bedel adiga ninkii meesha bedel la ilaahdo hadaan la bedelin isagii si is bedelin maayo ha ku tagiya waxa keentay maxaa doow in bedesh aan ku neeyay jabto adigu halka la marayno waxa keentay in siyaasadii kalsooni darro badan meesha timaado oo ilaahdo midan maanu wadnaa riixayna badantina idin sheegayna oo dhacdo waxay keentay in dadka cusub ay soo galaysaa oo sheego sirku dhigi cusub ay ma laha uu bareeqdo in la niyad jabo in la jabo nimaad ma imaato meesho dadni ma naxta ma qadin bariis dadku ka xiwaayba in la ilaawarde ma xayn ku hadlaynaaba waxay keentay in qabyaaladii badato oo ninkii kursiga fadhiyo arintii u dhigo lugeekood meesho kuma tabayo marka weeyaan dadku wuxuu baahan yahay in la fuliyo shuruucda inta taala horta oo go'aanka ma xaqdo ka yahay waa xalba lagu raadinayaa أنا حاجة على حلم اللي قرأ دينه والمحيط سمعي كنا سمعها هالمشي قبل ما أنت أردت مريسا. وأكها يعني. آه أنت مدي مدي أربعة مدي مدي ردك دجا. بعدين تاني. في بيرو. وصلت هاسون الله يستح. في بيرو. بيش عالم. شمال اللان وحا أضنا شمال اللان حكومة شمال اللان. talada loo igmaday iyo baarlamaanka bulshada rayidka ah wuxuuba hadii ay bayidma iyo iyaga beesha caalamka ka og danahooda iyo say wax ugu qabsoomayaan ta u qabsoomaysa iyo say ugu qabsoomay weyday iyo duruufaha jira marka miyaanay ahayn inaan loo jabin beesha caalamka oo iyadu aan laga dhigan maxay ahaytoy mar walba maqaarsaar loo irkado iyagoo aan shaqo kulahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxa badan ka ogeyn walaalmay waa su'aal fiican ay beesh calamku waxa annagu ka midnahay oo shaqo waxaan ku faanay shiif bayna aqoonsatay ama xibal bayna hadlay maanta inaga nugul hanaanka qadana waa hanaan u baahan oo iyagii aan u dhala shaqeyn ku jeex laakiin meesha waxa maxaad imanaya marka inaga aan sab garan weyno adiga aad maxaad shaqo Soomaaliland ku hadlayn oo muwaadin ka sab garan weyno oo qaanuunkiina dhex yaalay in ixtiraam weyno oo ninkii gacanta inoo hayay uu isagu si qaldan u qahibiyo waxa weeye wariye naga qabta dee la istilimayne yaa naga qabta waxa weeye xanuun qoonsa wariye kugu dhaw iyo kugu dhaw wixii ka qaban waxa meesha waxa walaal keenaya fakaak meesha banana ba soo baxay Mustafa Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay tan iyo maalintii la aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM wax kasta oo dhex yimaada inay geedka hoostiisa ku gurfayso ku wada hadasho isku tanaasusho isku afkarato iyada oo aan beel caalam u iman iyada oo shisheeye kale u iman afkeeda dhaqankeeda xoolaheeda milladeeda iyo arrimaheeda inay iyadu intay ka wada hadasho oo halkii laga filayay in lagu kala dareero iyadoo gacmaha la saysto laga soo bixi jiray ilaa dhirtii qaaxa hoosteeda markii qoriga la isteeyay la dagaalamayay ilaa markii lasoo noqday halkan la yimiyey la yagleeliyay Soomaaliya meel loo noqday baa jirtay oo laga dhiirigeliyo arrimaha lagana gungaaro oo lagu tanaaday oo guuro badan laga soo hooyay oo taa maanta lagu fadhiyay salka lagu hayaa ay tahay goorba inoo timi beel caalam oo innaga isu keen afkarta waxa walaal noo timi waa runta oo markeen xal la doonayo geedkan tagi jirnaa laakiin ninkii gogosha bedin lahaa ee xalka keela
isoo hadduan qayb ka ahayn xalkii ama ay dhibi ugu jirto ama u danigu jirto say wax soconayaan saaxiib go'aanka sheegtay xukuumadu in maanta lagu murmo saamigo waa hawl gab ninkii lahaa oo fashil miyey magacawi hadduu isagii wali master yahay ama isagii wali ku haysto oo gogoshii u fidin lahaa iyo wada hadalkiisa oo kasoo horjeedo oo sikran go'o dhignay dowladan noqonay rukuno guurtidii imka waa xaafid maxkamaddu waa xaafid waxa uu sidii loo riyay saddex xaakim baa la eriyay muddo shan sano saddex xaakim ee la eriyay waxa la ognahay baarlamaankii boqolkiiba lixdan ka badan waa maxaafad magacawe dalka haddii hal meel uu ururay oo iskil magacawe noo soo wariyay waxaa lumaya dheeli waa dheeli ha wariyayna dhexdhexaadina isku haysta ninkii mucaaradka waxa la hayaa waxbaa duminaysa waxaan kasoo gudubnay nidaamkii odayaasha iyo beelaheen ay fula noqon jirnay geedkii waynu kasoo gudubnay institution inu samayno waxaan hay-ada siyaasi inu samayno la wareega xilka hay-adihiina waa kuwan inu ka sheekeyna inay fadhiidka noqday mid kastaaba mid kusii dul expire garowday ku dul khaaistay marka dhibaatada imika jirta waxa weeyaan ee soo baxday maxaynu taameyn siyaasiga aynu ka hadlaynay waxaa soo baxday saameyn xagga qaanuunka imid siyaasiga waxaa ka mid a mathalan maxkamadda sare ee supreme courtka ama ta maxkamadda ugu sarreysa waddanka go-aanaday soo saartaa kama dambeys bay ahaan jireen ilaa iyo laga bilaabo maalintan ugu dambeysay ee madaxa maxkamadda uu ku dhawaaqay inay arrintii bedeleen isagoo maaragtay xukuumaddii uu maaratay qaranka iyo xisbiyadii iyo wixii odhan oo saa wada doonay ka hor iman kari waayo dee mawjaduun ay iska raaceen maanta waxaa soo baxday in supreme courtka ama maxkamadda sare go-aankeedu la bedeli karo sidii maxkamadihii gobollada oo intay go-aan gaadho haddana dib loogu noqon karo haddana mid oversidkoo kasoo horjeeda ay soo saari karto marka halkaa dhibaato weyn baa ka taagan runtii inagaana dee khasaare inagu tahay marka laga yimaado bulshada caalamka inaga khasaare inagu tahay horta labada arrimood ee meesha ku jira waxaweyemka wax kasoo qaadlay way naga rireen hadalka wixii loo yidhi dib ugu noqonayn horta bulshada caalamku anu hadalkaaga raacsano wixii aynu inagu isu afgaran weyne dal moodno wixii aynaa dal moodin iyo waxaanu dal moodno inaga inoo taal wixii aynu dal moodna inagaa iska ogi aynu inagu isu afgaran inu dal moodno inay nagu caawiyaan ma ah weeyaane maaha inay iyagu wax kale inoo keenawixii aynu inagu isu afgaran wuxuu doonaakelmadda afgaradka haddaynu isku afgarano na dhexdhexaadiye waanu sahaynaa waa meel laakiin waanu ku wada soconaa ee nagu raaca dee iyana waa meel kale maaha waxaynu isku raacnay ina iyagu meel kale inoo fadgudiyaan caalamka waxna way taraan waxna way yeelaan dadka intaasoo meelood ay wax yeeleen oo meeshay faraa geliyaan ba gubatay ilaa qaar imika ololayaadna way jirtaa marka iyadu maa wax inoo maaragtay aynu kusii tigaalayna maaha tan kale maxkamadaha timi maxkamadaha horta maxkamadda dee distorigi arrin bay sharciyadiisa ay noo sheegta waxaynu soo qabanay wixii ay noo sheegtay wuxuu ahaa muddadaasaanu labadaanu israacinaynaa waqtigaasaa la qabanayaa saas la kordhiyey dowladdii sharciyeed maxay ka tahay sidii ay usoo xukumeen bay yidhahaen saasaa sharcigii iyay ugu sharci ma sameeyaan iminkana waxaynu kusoo yidhi golaheenna soo maray ee sharci laga soo dhigay ayay waafajinayaan inuu sharcigii yahay iyo kale inoiyo shuruuc taallay ee ma aha inay iyagu qaraar inta maxkamadda go-aan bay gaadho waa la bedelayaa maaha maxkamaddu inaga noo shaqaysaa gooni wax nool keligeed shaqaysata maaha waxaan aynu qoranay ee faraha badan leh aynu ka shireen ku heshiino bay noo sheegtaa inuu wixii aynu dhiganay waafaqsay inuu qaban karayo inaanu qaban karayn waa tahay khatra waan ka baxayaa qodobkan haddii aad erey iyo laba oranayso intaynan u gudbin go-aanka labaad anigu kan baan doonaya inaan ku yaro noqdo ah beesha caalamka horta beesha caalamku dhibaato mooyaane anigu ma arko inay dee wanaag noo samaynayso oo waxay ku duulimaa tahay shan iyo labaatankaas sannadood waxaynu kusoo caanamaalinay inaga masayrkeenna iyo waxaynu inagu qabsanayno oo aynu go-aankeeda inagu lahayn marka imika waxay doonayaan iyagu inay go-aankeennii iyo masayrkeennii ay qayb ka noqdaan marka haddaynu inagu u jilicsanaano aynu idhaahno maxay tolay go-aankayaga nala yeesha waanu saysanay inagoonu say jirin oo inoo furan tahay mar kasta geedkii hoostiisa inoo taago guurtidi inoo joogto anigu arrinkaasi waxaan ula lahaa beesha caalamka waa cadahay qodobka labaad ee toddobaadkan maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee somalilan ay soo saartay waxa uu ku saabsanaa khilaafkii gaamuray ee inta muddada ah ka dhexaloosnaa labada dhinac ee xisbiga ucid waa garabka uu hogaamiyo jamaal cali xuseen oo markaa la tilmaamo inuu ka yimi udub iyo garabka kale
uu hoggaamiyo Faisal Cali Waraabe oo isna ah gudoomiyaha xisbiga UCID. Faisalow Jabaalow yahay markaas murashax madaxweyne. Go'aankaas isaga ahee soo baxay labada dhinacba waxay muujiyeen inay u guuxeen oo soo dhaweeyeen markii ay maxkamadda sare ku dhawaaqday. Go'aanka laftirkiisu saameyn intee leego siyaasi ah iyo dastuuriya ayuu yeelan karaa marka la eego xisbiga UCID gudihiisa iyo guud ahaanba Somaliland oo dee uu yahay xisbi qaran. Waxaan ku horeynayaa maxaa la haroo? بسم الله الرحمن الرحيم وا سؤال في عن أرنت حسبي قاعد كل احتاجني واحد هذا أرنت مدة هر مدة كهر مدة هذا فك كهر لقد يا رجل وبيه لا وضع حسبي كله وكجد وانا حسبيه حسبي هذا كله إن مركي دورش صور دواته ضد بدنه بحمية الدونة يي قارك حيين كدونة يي صاصو كله بوق بدنه كصاصين وكصاب حوال الفري لكن حسبي إنه كجد وانا برهورين أيوه أنت كجد يا رجل وبيه marka arintani arin martay ku soo boodaa oo la yaab leh ay noqotay waxa ka soo baxa arintiisu may dhamaano imka way socota laakiin dhanka ay u dhacdo iyo xitaa imka waxa soconayaaba saameyn buu ku leeyahay siyaasadda maaragtay dhaqaalaha xataa mararka qaar ku dambadgelyada wuxuu ku xidhan yahay wuxuu ku leeyahay saameyn qaababka loo heshiiyey dadku wuxuu ku heshiiyaan ay wax isku raacaan waxaas oo dhan ayuu saameyn ku leeyahay marka arinta ugu muhiimsan waxa weeyaan maaragtay u ah inta badan shir weyn la qabanayo iyo ma la qabanayo iyo yaa xaq u leeyahay inuu qabto iyaba ay aad looga hadlay maalmahan laakiin arinta muhiimka ah waxa soo dhana uu socdaa waxa weeyaan xisbiga yaa musharax madaxweynaha uu noqonayo doorashada soo socota su'aashaas oo golaha dhexe ee xisbiga oo hay'adda ugu sareysa xisbiga ay ka jawaabtay go'aanka ka gaadhay bishii October 2012kii dhamaan iyadoo lagu wada socdo la wada ansixiyay macal gudoomiyaha ayaa dib loogu noqday arintii ayaa dood laga keenay doodana waxa hormood u ah maartay gudoomiyaha xisbiga wuxuu ku dhawaaqay bishii July laba jeer oo kamid ah oo marna Hargeysa uu joogay markii maxkamadda xukunka gaadhay 22kii bisha marna uu joogay Ceergaabo markii diiwaangelintu bilaabmaysay labadaba wuxuu ku dhawaaqay marna wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu musharax yahay oo markii Ceergaabo musharax xisbiga uu yahay marna wuxuu ku dhawaaqay maalintii gudigii hore ee go'aanka gaadhay 22kii July in aanu maalintaa laga bilaabo musharax ahayn jimaac taasuna waxay ku tahay xisbigii iyo heshiisii uu gaaray iyo wixii la isku ogaayay sharci darrada ku tahay koow hadaan musharax ahayn jimaac inuu martay golaha dhexe ama hay'adaha kale ee ka waaweyn ee shir weynaha kale iyo uun ay go'aanka gaaraan oo ayagu ku dhawaaqaan bay aanu ku dhawaaqo Cali Gurey ama ku dhawaaqo Faisal ama ku dhawaaqo qof kale may ahay oo arin xeerkii xisbiga iyo sharciyadii wadankaba ka soo horjeeda weeye marka labaadna iyadoo musharaxii sidaa u joogo inuu Faisal ku dhawaaqo inuu isagu musharax xisbiga yahay iyadoon shirki golaha dhexe xisbiga u magacaabin shirweynaha xisbiga u magacaabin xataa gudigiisii fulinta aanay u magacaabin cid alle u magacaabin marka arintaas sharciyada xisbiga iyo xisbiyada kaleba saameyn bay ku leedahay in wax kasta oo meel la dhigo oo sharci aadi ka yaalo uu qof ka midi burin karo oo furfuri karo saameyn ah bay leedahay waxay leedahay maaragtay heshiisada la galo ee maxkamadaha iyo hay'adaha waddanka oo dhan ay mar ka noqdaan ee meel la dhigo in qofkii doonaa marka uu doono burin karo saameyn ah bay leedahay welina deeway socotaayo oo arinteedu may dhamaan waa tahay Mustafa Haro Mustafa Beirut adigoo taa saameyntana ku darsan doona tooyashadeeda suurtagal ma noqon kartaa in labadan dhinac xisbiga UCID deerada u dhexmaranaysa hadda go'aankani hoseeya inay jaanta isla helaan mar hadday go'aankii taageereen oo u guuxeen labaduba oo markaa ay dhinac isu raacaan oo shirweynihii aan caadiga ahayn ee ku xusan go'aankan qabsadaan ku heshiiyeen ergooyinkii shirweynaha ka soo qayb gali lahayd gudiyadii labada dhinac ahaa qaban qaabinta shirka ahayd ee go'aamada iyo halka xisbigu u dhaqaaqayo ka soo saari lahayd arrintaas suurtagal ma tahay oo labada dhinac ma islaab xaadan karaan iyagoo oo ka faa'iideysanaya duruuftan iyo fursadan weyn ee haatan u timi ee go'aanka maxkamaddu ay ka gaadhay kiiskoodii ama khilaafkoodii maxamed dabcan oo imika toobaba fursad qoli u bannaan bay labadu heshiiyaan wixii furtada ka baxsan waa in xisbigu uu saa ahaado imikuu yahay waa laba noo saameyn leh labaduba weeye laba waxay haystaan garab miisaan leh haystaan marka anugu waana ku talin lahaa siyaasiyan in iyagoo iska heshiyan waana u eesasaan eegtahayo markii soo baxay go'aanku
قدومي كم حقت قرب عقدي فيصل فتيس موجي وش كدوجي كخارج شمال فتيس وهم موجي يعني لابس أول لاب قبل وش موسمي شمال فتيس سنو أنتي وكسر أنتي كسر ما كحوي حلك وحوجه يعني هتلاقي لو يسكون معدن واسكف أفكرتان يعني خلاف كل سياسة دور دقن وهم بعوريا لكن هدي لسكون موقفه ما هسياسة تاس ما كمصالح على جهة الله يا أريد كلام نقول في عند الجودة هان برشدو نحس بس دحال لها واحد مهي أوتهاي قرنك قرنك وضني إيه كل مية إلا هلاو ميلا جاب حصل وأرن عادي عادي عاد مهمة ما كون مسؤولية قرنو صارن فتح على ورابة هي شو معي الإشام بس كل ما ده ولا كل اللي في قلنا واضح يعني خطرة إري يلا بقى سيف ولا مقطع أرين تنورت وأرين في عن وحيون قانسة دت كانوا أنت الله يسقبتها أو الدقيقة هستي يقضي على بالس جوسو رنش لكن مكتن وحي قانسة أرين إن دت كي يدا يسقبتها محكمة اللي سلتي كرام محكمة دي قانسة قصو صار كرتا إن دت كينا مار إسكوسو دوين كرتا ومركا وأرين ده نقول صب ويا أول مركا يسقبتها وحي نقول جرتوني اللي رادو ريره بلي ريره بلا وضع فريستو لكن مك أرين تي wuxu kala yeelatay oo siyaasadinta la isku qabto ina ma aragtay de maxkamad la isla tagayo maxkamadina ay dadkeenu imka ku baraarugayaan oo na hadhow toolay ma doonin in de la wada hadlo ay noqoto in wax waliba de qoraal iyo in ay ku baxaan waa tahay aan cabdina horta waxa la oran jiray garay laban kamooda qosisa ayaa maamaha ayda ma walaa soo dhaqankiisa waxa garta لكن تنبت علم بان يكون فريد ده ولك اللي هلي ولك اللي فيجي بس يد بالله سيريا لكن دم كحنا اللي لو ده ويفرح قال قري لبن ويكفرح وين لغة كبسي زابي حير كبسي بدل يد كرت الصمال الله ده يبا ويكبسي تسلي ورور بيلد ويا واحد مغتين ترجمات قفل بس دوري يترجمتي قام كنا وامدون la barayna waa la hareeroodna waa laga fariisto waa laga farxay markaan anigu wiil ka saanan waxa la yiraahdo 22 warqadood go'aanku inkastoo anigu akhriin haddana badaxda laftoodana wax waan weydiiyay arintu khusayso de waxna waynu dhigaysan oo waxa yiraahdeen waynu dhigaysan waxna waynu aragnay intii maxkamada laga soo qoray waynu aragnay waxa ila tahay anigu weyn haddana muran kale naga horeeyay waa tahay in hadii aynu qodobka ku soo gabagabeyno kelmad aan weydiinayo maxamed xaaroon maxamed aduu waxa ka tirsan tahay labada dhinac mid ka mid ah rajaydiina baa si qabtaa go'aanka waxaan taageeraa garabka aqlabiyadda xisbiga ah ee gudoomiyeyaanka hoggaaminaya ayaan taageeraa waartay de qofkuna maratay hadii uu muwaadin yahay oo xisbiyada mid kamid ah ku soo tacabay muddo dheer oo ku soo dhex jireen inuu raayi yeesho way fiican tahay rajada aan qabaa waxa weeyaan maanta inay halkii ugu fiicnayd ay marayso mar hadii maxkamadii guddiga diiwaangelinta xisbiyadu 22kii July ay go'aan ah soo saareen in shirweyne xisbigu qabsado si duuduub ah oo wada socoto oo aan waxba ka maqneyn na lagu ansixiyo go'aamadii golaha dhexe ansixiyay ay soo jeedisay isla markaana maxkamadan maanta dhacday ay mar labaad xukuntay tii hore xukun ma ahayn tan waa xukun in qodobka afraad sidii sheegayo heshiiskii hore maxkamadana ay mar labaad soo celisay ansixisay in duuduub lagu ansixiyo wixii qoladii hore ay soo saareen beelada maxkamadda iska daba mareen marka dee in labadii guddi ee labada dhinac ay isu yimaadaan guddigii khilaafaadka maatay arrimaha maatay xisbiyada qaabilsan inay dhexjoog noqoto oo ay ku eegto sida ay u fulinayaan go'aankii maxkamadda ayay noqonaysaa marka hadii sidaa uu qoran yahay labadiiba iska doonbareen loo raaco gudiguna dhexaad ka noqoto waxay la tahay inay fulayso laakiin hadii dee maartay arrintu saa noqon weydo waxba kama fulayaa waa tahay haddaynu gudubno qodobka labaad barnaamijkeenan naqaysiga wararkii toddobaadka sida aad wada ogtihiin waxaa toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa diiwaangelintii codbixiyeyaasha waddanka ka bilaabantay bishii January ee sanadkan 2016 gobolka Togdheer 20-kii bisha September lagu soo afjaray ee lagu soo gunaaniday gobolka Soo hawsha baaxadda leh ee 9-ka bilow socotay lixda gobol ee Soomaaliland
كومي تبحثتها كان عضي كهير كشي مركا الله إيغو هاولاها قبيادة أح ديوان قلينتها كقبيادة سيدا كان هفكا إيا كان هادينتها عددكي دادكو أي بحيانة إيلو ديوان قلي إيو إن لطاوة عقو لو سمييو كاراركي مركا موادنكو وكوعد بحل لها دورشادن دورك بلو تحرين إيا سيدي لو قيبين لها دادكي لوغو عندها iyo waqtiga aynu haysanay kooban sidee way soo waafaqi karaan oo marka rajay intee leeg baa laga qabaa in hawlahaasi ay ku kajiba keenan gudida doorashooyinka qaranka iyadoo inuu nahay duruufaha dhaqaale inaga oo saadaalin kara duruufaha cimileed ee iman kare haday roob la'aan noqoto roobab raaga noqoto amar daadad iyo biyo fataha noqoto oo aynu wax badan isugu jirno een sidaba idin la tahay in hawlaha looga dabaalan karo oo hawsha loo qabiyo tiri karo muddada gaabada ka hadhay ee doorashada ee bisha maarcha ee fudin uu soo aysay 2017 abdullahi bismillaahir rahmaan rahiim horta waa laba dhinac waa su'aalo wareegsan loo meesha ku jira ee marka ugu horeysa ummada reer Soomaaliland ee ka qayb qaadatay ee ka ajiibtay inay iyadoo abaaro iyo dhibaatooyin iyo wax walba ay soo mareen inay diiwaan geliyaan oo muwaadinimadooda ay muujiyaan horta waan u mahadnaqayaa commissionka ku dadaalay iyana hawsha hormoodka ahaa ee u soo jeeday ee u safray hawsha qabteen waan iyana u mahadnaqayaa mahad gaarana waxaan u dirayaa gobolka Sool oo ay markii ugu horeysay tahay inay processka dumuraadiga geedi socodka geed socodka aan maraynay raaliho dumuraadiga aan maraynay sidoo u ahaa ee dadku wada ahaayeen uga qayb galay awl siyaabo yar oo kala dani baday ay uga qayb gal jireen laakiin sidii imka dadku bay haybay iyana uga qayb galay taana waan ku bogaadinayaa waan ku salaamayaa taas way tahay dhinaca xukuumadda madaxweynuhu wuxuu ku celceliyay oo ku celceliyay oo dhawaanahana ka hadlay in uu doorashada waqtigeedii la qabto sababta kale looga reebeynaa inaanay tan loogu marmarsoon in waqtigeedii la qabto inuu diyaar u yahay wixii kaga gudboon xukuumadda ay diyaarisay iyada taa kuna supervise ama kuna ilaaliyo kuna dabagalo hay'adaha khusayso taana waa tagay xagga xukuumadda ka cadday madmadu kuma jiro commissionka oo xidhiidhna xukuumadda la leh dadkana u garsoorayna warwar kama aan maqal ay leeyihiin waxba aan ka shakisanayn ugu soo foolay waxay leeyihiin waqtigeeda baan qabanay diyaar baan u nimi leeyihiin qodobadan aad sheegteena waa wax jira oo waqtiga la joogo iyo waxa harsan waa hawlo aad u adag oo tightn aad inugu cidhiidhi noogu ah laakiin waxa looga baahan yahay hadday commission tahay iyo hadday xusbiyada tahay iyo xagga xukuumad tahayba inaynaan faray isku fiiqfiigan mar dhowe aynu imika taabaabsheheeda la wadagalo wixii muranaan la reebo wixii suuragala la reebo de haddii waxaan ilaahay noo qadaray oo kale oo aanay yimaadaanna waynu u wada joognaa dee sharciga ku qoranta taas waa tahay mustafe baarud wasiir kuntaa uu sheegay ba anigo si waan ugu raacsa waan utusay haddii la ka sheekana khilaafiya badan waxa ka mid nacyada mucjisada ay Soomaaliland leedahay in markasta ay wax u hormuuddo doorashadu noocan imika dhacay waa nooc keliya oo Soomaaliland ka dhacay laakiin maxsuulkadu wuxuu ku xinaanayaa sida doorasho lagu qalo waayo waxaan ognahay inaga yar bariiqday tiim madaniga oo si aqaldan loo yargalay intaan gaarin doorashada waxaanu ka hadlaynaa waqtigeenu haysano iyo hawsha qaban karno ma diyaar garoobi karaa doorasho ma lagu geli karaa hawshan imika socotaa inay bislaato oo doorasho lagu galo si fiican kalsooni intee leeg baa laga qabi karaa sida wasiirku sheegay horta commissionkuna way ku niyadsan yihiin xukuumaddu waxay u eegtaa inay wixii hore imika duwan tahay ka go'antay madaxweynuhu imika wuxuu go'aankan u qaatay wuxuu eegay inuu diyaar u yahay inuu hawshan sidoo qabto inkastoo aynu inagu markan la dareero una aynu aaminaadeenu runtii kugu sheegay dhibatay kalsoonida dhibatay laakiin nidaam badan baa jirta technically ama wax si farsamo ah way jiri karayaan saad sheegto dee waxyaaba ilaahay baa imanaya laakiin guud ahaan waqtiga la haysto iyo hawsha taalla haddii daacad laga noqdo waa la buuxin karayaa
arinta commissionka iyo sida hawshooda u soo u bilaabeen horto si wanaagsan bay ahayd laakiin se tan ah sidebay suurtagal ugu noqonaysaa inay gaarsiiyaan kaadharkii sameyntoodii iyo dadkii waraaqaha cod bixiyaasha haystaan waxaan u maleynayaa commissionkani inuu yahay commissionkii ugu khibradda badnaa ee intii commissionadii hore hadli jireen ama dee cabashooyin jeedi jireen weli wax cabasho ah kama hayno oo maanu arkin waxaanay u muuqataa waxoodii inuu dhammaystiran yahay oo ay tahay un printkii inay sameeyan inay daabacaadiin sameeyaan oo wixii imka ka dambeeya daabacaadiiay qaybiyaan commissionku ama guddiga doorashooyinku shaqo ballaaran oo aada iyo aada u ballaaran ayay qabteen maaragtay shaqadaas inay ballaaran tahayna maanta waxaa garanaya matalan dadka soomaaliyeed ee jooga meelaha kale ee somalilan ka baxsan ayaa garanaya oo maanta maaragtay waddanka soomaaliya waxa maanta dhibaatooyin ka taagantahay in konton qof oo doorta hal xubin oo baarlamaanka geli doonta in laysu keeno ayay dhibaatooyin ka taagan laysla ogolaado marka horta marka farsamo ahaan laga eego shaqo aada u ballaaran bay qabteen oo maaragtay runtii hawsheeda leh waxaana ku jira dad fara badan oo maaragtay khibrad leh oo ilaa doorashadii ugu dambeysay madaxweyneyaa kimo dadkii maamulay bay u badan yihiin ma wada aha laakiin way u badan yihiin marka taal laga yimaado inay shaqo wadin qabteen oo aan shaki ka joogin dabcan wax badanna ay ka qori doono wax badanna laga baran doono waxa meeshii yaalla dhibaato kale baa meesha taalla oo matalan saddex hanaan oo kala dambeeya baa la maraya oo hanaankii ugu horreeyey kaa sagaalka bilood qaatay buu noqday hanaanka ku xiga waxa weeyaan qof kasta oo la diiwaangeliyey inuu kaadhkii uu ku foodi lahaa waxaan layaa ballot paperska inuu helo oo gacanta laga saaro taasina waxay u baahan tahay haddana maaragtay abaabul kale in goboladii iyo degmooyinka lagu wada noqdo waad og tahay dadkeenu qof kasta gobolkii iyo degmaduu ka yimid ayuu tegay oo iska soo diiwaangeliyey isagoo aan maaragtay u tegeyn keliya macnihi inuu foodo un ee laakiin maaragtay qabyaaladda soomaalida ku dhex jirta ee siyaasadda ku walaaqan qabyaaladda waxaa la yhaha tribal politicska ayaa waddankeena xoog uga jira markaa qofku isagoo doonaya inuu gobolkiisii dad badan iska diiwaangeliyeen suu muujiyo ayuu qof kastaa galay hawl weyn oo maaragtay dad la transport gareeyo ama la daabulay haddana dadkii markay qaadanayaan waraaqihii waxa u baahan tahay hawl kale kolley hawshaa iyo siday u sameynayan waxa galanaya qolada maaragtay commissionka waa hawl weyn oo u taalla hawsha kale ku xigtaana dee waa tii ahayd inay dadku kaadhkaa la siiyay haddana ku fogaadaani mar labaad haddana inta lawada daabulo oo qof kastaaba meesha jooga ka tago meel kale tago meeshii laga diiwaangeliya laga rabaa inuu ka foodo marka hawl weyn ayaa taalla waqtiga imka haystaana wuu yar yahay marka anigu kolleyba waxaan aaminsanahay marka la eego caqabadahaas jira in maaragtay doorashadii ay su-aal weyni ka taagantahy inay doorasho ku dhacdo xilliga loo qabtay oo bisha saddexaada dadka maaragtay warwarka badan ka qaba ayaan ka mid ma dhacaysa ma odhanayo laakiin dadka badan ee ka warwarsan baan ka mid ahay waa tahay xubinta u dambaysa barnaamijkeena naqaysiga wararkii toddobaadka waxa aynu kusoo qaadan doonaayey wafdiga somalilan ama haddii aan si kale u dhigo wufuudda somalilan labada dhinac ee kala duwan ee haddana isu iman doonaa u kala boqooshay toddobaadkan inuu ku jiro wafdi oo hormuud u yahay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo marwadiisa aamina waris jirde wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi wasiirka amuuraha dibadda doctor sacad cali shire wasiirka duulista iyo hawada farxaan xaaji aadan wasiirka duulista iyo hawada farxaan aadan iyo rag lamida ama wafdiga kamida ayaa u baxay wadanka isku taga imaaraadka carabta wafdi kalena wuxuu ama baxay dhinaca addis ababa ethoobiya wafdigaasoo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta qaranka shombe wasiirka xiriirka golayaasha cali xaamuud wasiirka xanaanada xoolaha cabdilaahi cukuse iyo in kale oo ka mid noqon karta labada wafdina waxay isugu iman doonaan sida la filayo magaalada london araraha inagu soo socda haddaba maxaynu ku hilaadin karaa ama aynu ka ognahay ujeedooyinka muuqda ama dadban ee wufuuddaasi markaa ay waddanka uga boqooleen waxaan ku horeynayaa wasiirka bismillahi raxmaan raxiim
horta waxa saad sheegtay dadkaas madaxweynaha ama qaarna halkan sababa sii mareen iyagoo ku socday UK dalka Ingiriiska qaarna madaxweynaha toos dayaradiisii u raaceen oo Imaaraadka ka digeen madaxweynuhuna hawl shaqo iyo in yaroo fasaxa oo kii sanadlaha ahaa ayuu isku beegay dalka Imaaraadka waad ogtahay waxaynu wada galnay heshiis maalgashi oo dekadeena waxa kaa la socday heshiisyo iyo howlo badan oo kale oo bilow ah soo hadalqaadkeedu waxaa la socda oo la socda xidhiidh wanaagsan oo inaga dhexeeya oo ka abuurmay halkaa marka madaxweynuhu uu sii maray in wixii howlaha la xidhiira ama taa hore ama kuwa cusub uu laba saddex hesho uu madaxda qaranka wixii ay dhaqaajinayaan ama kasii wada hadlayaan ama dee tacliimaad la bixinayo ama amar la kala bixinayo labada dowladood ay kasii wada hadli karaan ay isla sii eegaan mar hadduu sii socdo taasaan halka loo sii maray waxaa la socdaa inaad magacowday kala moodayaan guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi waxaa jira shir ku qabsoomi doona Bristol oo xisbiga kulmiye uu isugu iman doono oo ay shir ku qabsanayaan dabadna wasiiro kale iyo intaa la socota iyo madaxweynaha oo kulligood ku wada kulmiya waxay iyana ka qayb geli doonaan shirka taageerayaasha kulmiye iyo xisbiga kulmiye ee halkaa waxa kaloo qaban doonaan imika halkaa Ingiriiskana dee dowlado cusubna way yimaadeen waxba isbedelay wax badan baa isbedelay yurub baanu ka baxayna bay yidhaheen saameyn bay ku yeelatay dadkeennii halkaa deganaa immigrationka bay saameyn ku yeelatay socdaalkii inay dadkeennii ay u kuur galaan xukuumad cusubaa timi wax badan baa ruxmaday inay dadkeennii u kuur galaan ay wareystaan oo ay saameynteeda iyo waxeeda ay wareystaan iyo wixaynu ka qaban karno iyo wixii aynu tala ka wada yeelan karno yanayntaasoo madaxi inta aanan u gudbin qolyahan kale dooda inala wadaagaya waxaad carabka ku dhufatay heshiiskii tikada berberaa oo hawshiisu dhammaatayba iyo inay jiraan heshiisyo kale oo cusub dowladda aad ka midka tahayna hadiyo qoraale waxaa lagu tilmaamaa inay ka gaabiso inay hawlqabadkeeda iyo waxa ay ku fogan tahay shacabkeeda la wadaagto oo ay u sheegto waxba ka ogtahay haddaba heshiisyadan cusub ee ka baxsan kaad kadib Imaaraadka lamado dee waa bay ku jireen hadal ila xusuustan in kala mooyaane dekedda uu kulinteeda maahay waxa ku jiray khadkan isku keen xiliyay Ethiopia waxa ku jiray corridor la yiraahdo loo yaqaano weynintiisa waxa ku jiray waxaan la yiraahdo free zone-ka ama bandaqada xorta ah ee ganacsiga oo yala la sameyn doono aagga xorta ah aagga xoga la sameyn doono waxa kale dalxiiska ku jiray waxyaabo badan baa ka hoos dhalanayay heshiiska marka hadda kulli wada dhaqdhaqaajintiisa madaarada isticmaalkoodii oo cargo iyo ama xamuul iyo sidii doonaha loo wixii suuragala in madaaradeena waliba ka berberay weyn oo ku xidhmi doono dalxiis ahaan iyo si walba waxa aanu haynaa warar aanu ku hayno ilal xuquuqeed oo hoosta ka xariiqaya in xukuumadda Soomaaliland ay heshiisyo la wado ama ay la gashayba wadamada carabta oo Imaaraadka ugu horeeyo oo saldhig military lagaga siinayo magaalada Berbera halkii uu Ruushku fadhiyi jiray markii dambena Maraykanku fadhiyey markii Ruushku wadanka ka baxay heshiiskaasoo markaa heshiiska military markaa ay adeegsan doonaan ciidamada la magac baxay isbahayska ee khaliijka ee ka dagaalama Yemen iyo meelaha lamidka arrintaas aad baa loo hadlayaa ma ka mid noqon kartaa heshiisyada cusub iyo sheekooyinka cusub ee haatan wafdigu u tegay inay qayb ka tahay horta mida aan sheegay
heshiiska noocaas oo kale hadduu jirana waa heshiis security waxaa la imika miiska mid saaran maaha intaananu ka warayo idimika miiska saaran oo laga wada hadlayay intaananu ka warayo maaha hadduu se jirabu yimaado oo ximan karo waddankeena inagaalaho waxaynu dan moodno danteena waynu isticmaali karaa ummadeenana ogoshay inana ogolahay kolba dowladdii joogtaa inay ku dhaqanto proseskeeda marro wax jira waxa haboonba cadow badan bay leenay waa laynagu xeran yahay arrimaha security-ga saas oo kalaa kulliba wax aan t v ka odhan karo way jiraan iyo ma jira maaha wax si waxaan ogahay wax imanka miiska saar waa tahay maxamed haaro waxaa tahay in u fara dhuudhuuban oo markaa u dhuun daloolaa arrimaha xiriirka caalamiga ah wax ka wartay waxay kala socotaa heshiiska noocaasa ka hadalhayntiisa ama jiritaankiisa haddiise uu jiro maxaa somaliland ugu jira heshiiska ku saabsan xagga amniga iyo in qowdo shisheeye la siiyo saldhigyo hadalhayntiisu way jirtay laakiin ilaa imika wax ka soo taray oo ama xagga dowladaha ka soo baxay ama xagga dhinaceena ka soo baxay ma jiro marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas hadalhaynta ay joogto un ayay joogaysaa ilaa intaynu ka arkayno wax intaa ka badan haddiiba uu dhaco oo ay timaado inay taa la ogolaado dee somalilan waxay u baahanaysaa inay si fiican uga fikirto oo aanay odhan waxaanu siinay base ama saldhig waddan shisheeye aanay odhan horta anaga maxaa noogu jira inta badanna taa ma samayno oo inta badan wadamada shisheeyahaas adeeg baynu u samaynaa ama wadamada jaarka ha noqoto ama kuwan maaratay marinbiyoodkan weyn ee argagixisada lagula dagaalamayo baraadbeed ha noqoto waxaynu samaynaa adeeg baynu samaynaa inagoo waxbana dhaafsan si laynoo yidhaahdo un waad fiicantihiin marka dee waxaan warwar badan ka qaba haddiiba xitaa jirto inay halkii oo kale u mari doonto oo maaratay good boys baatiin ama waad fiicantihin oo kaliya layna odhan doono laakiin maaratay haddii ay jirto waa in arrintaa ildheer loo laga faa'iidaysto oo si fiican looga fikiro si fiican si looga fikirana waxay u baahan tahay inaan wixii la qarin uu ahaado open oo lasoo bandhigo waa tahay mustafa adigoo ku dhahdo maxamed waxaad la wadaagtaa takhasuskaaga aqooneed xiriirka caalamiga heshiis noocaasi haddii uu jiraba muxuu kugu fadhigi karaa somalilan oo u tari karaa saa fikradu jeeyo ciidamadii lasoo qaatayba deguuxio inay dareenay oo dowsadda gashaandhig xataa marar bay bilowdeen in diiwaangelin la sameeyo u bilaabay buuxi oo dee isbahaysigii sacuudiga hogaaminayay sunni bayn ahayno xaggaas aynu karaanay dee gobolkana ka mid bayn ahayo wax kastoo imaadeen aynu kalinteena ku qaadano laakiin saa maxamed haaruun sheegan ku raacsanahayo inaynu mar walba ku darno inta awoodeenna waa siyaasado mararka qaar baa jirtaa dee afka dhufan kara laakiin somalilanimadani qadiyadeenu ka muhiimsan waxwalba inay mar walba hoos raacino arrin degada berbera oo kale heshiisaha faraha badan ee kale inanagu eeka laynaga faysan ina dad jeecsan mar walba oo lanagu oon caqli nagu joojin haddii heshiisaasu imaadana dee waa heshiis manta amaan ahaanna wanaagsan dakhli ahaanna fiican ina xasuusinaya mar labaad inaynu nahay weli ilaahay dad ku abuuray meel ilahay ugu subxana taala wanaajiyay oo degada berbera laakiin siyaasiyan waxa la leeyahay maxaad baasho xaaladdu markasta u kacsan tahay in madaxweynehay baxo oo wufuudintaa leo miisaan la ay baxaan waxay u ekaan kartaa baxsi siyaasadeed oo waa iska dhaqan siyaasadu ay inta badan leedahay marka dalku uu yara meelo badan buuq ka bilaamo inuu la baxo waxa ahaydo qurux badnayd in dee maanta maakanta la joogo wax la kala gurayo oo arrima commissionka oo kale labadan doorashaysa saaran waxo dhan inta la gurayo ay imaadaan waxaa kaloo la hadalhaya in wufuud kale oo ka socota khaatumana ay imaaraadka laga yaaba in isku arkaan madaxweynaha oo iyaguna hata guule hadday dee jirto oo cali khaliifa hogaaminayo iyaduna hadda arrin muhiim ah hadday dhacdo laakiin guud ahaan wax dhaqanka dowladda imika jayahay wax qarsi oo ilaa la weydiin su-aala marka maa madaxweynu imaado dhinaca waxqarsiga oo wax weyne ka jiraan marka aynu halkaas ka dhigno tan baxsiga miyaana maanta wax khilaaf ahoo muuqdo oo weyne waddanka kama jiro go-aamadii maxkamadda sare ay gaadhay waxyaabihii lagu muransanaayo dhan waa lasoo gabagabeeyeyo wataa ilaa kii uu cid maanta sumadda iyo sawirca loo yeelay guddidii doorashadu waa jirtay arrimaheediibay qabanaysaa ma waxay ka carari karaan oo ka baxsan karaan oo maanta la odhan karo way ka dhumanayaan baa yaala waddanka haa walaalo su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay weli go-aanada waa go-aano waa qabyo golihii guurtida ayay weli hoostaala kubaddii marka golaha guurtida ilaa imika lama kaa caddayn karo
inuu israaciyo madaxtooyada iyo baala iyo sidii caadiga ahayd iyo inuu ka reebayo marka inkastoo madaxweynaha Ilaahay ka muujiyay ka go'naanshahadiisa arrintaas laakiin wali arrintu madmado badan baa ku jirta mucaaradku inta badan lagu dagaalamayeen mar la wada qabto qof kasta wuu ogaa inaan la ka qaadi inaan mar la wada dhacay laakiin wali arrintaas meel xaq u baahan marka arrin badan muhiimaya waa tahay waxaan maleynayaa khatar Cabdullaahi oo ku soo simitoona khatar aragtidaada aragtideeda aan maranka dhiibto tan in heshiisyada iyo maaragtay in basiska saldhigyada wax weyn dunida oo dhanba waa wax international ama caalami oo iska jira oo ay tahay in dawlad kale heshiis kula gasho in dhulkeeda isticmaali karto taasina faa'iidooyin badan baa ugu jira imi waxaad ka soo qaadan markii Soomaaliya ahay kadib berbera ruushkii waxay si gadanbeeyeen maraykankii labadiiba may qaadan da wixii asadkii inaga inooga tageen hantidii inaga inooga tageen sidoo kale meeshan madaqadeen ku taal ku naala waa madaqad caalamiyo oo intaasoo kun oo markab baa soo mara oo u baahan inay maaragtay ka faa'iideysano oo Ilaahay meel fiican ayuu ina dhigay oo deegaan wanaagsan oo haday badii tahay haday istaraatiijiyad tahay waa meel ku haboon weyna soo dhaweyno haddii xitaa base laftigiisii waxa jira saldhigiin in la soo dhaweeyo weeyaan wixii waa wax inoo soo kordhaya in xagga ciidamadeeni tayadoodii imkooda arkayseen maalin dhaweyto laakiin waxa ka degay boqorkii Urdun waxay sameynayaan dowladus military oo yaani de ciidamadooda tababarkay ku qaataan iyo dowlad shaqeyntay leeyihiin base bay ku leeyihiin marka inagu weyn u baahanay xagga ciidanahan iyo abni ahaan security ah waan u baahanahay in la gari lahaa heshiis noocaas ah oo saldhig military ah oo berbere ah wa faa'iido badan aragtay anuu faa'iido aanu arkay anuu waxay weyn waxaan ka wadaa imka in saldhigan in garoonkan diyaaradaha berbere ku yaala garoonka labaad Afrika ugu dheer buu noqonayaa waa tahay Cabdullaahi baa ku halayay waxa ka halay hortaaga wax qariska anaga waxa dadku meel Mustafa balaad dibadda ka yimid sirba ma lihid ba calaanta ugu weynayna lagu wiiraa wixiinaba banaanka yeelan baan lagu wiiraa dawladdan ku yimid dawladdeeda xukuumadan kulmay marka waxyaanu qarinay ba garan maayo hadii aan wax qarinana wax walba asluub leeyeen inta wixii process ku jira ama nidaam wada geedisad ku jira qaranka loo waday danta qaranka dawa wax walba lagama maarmo wax loo waxna waa yara xanno waxna wax ku shaqo dowlad ka soo xadeeday xaajada marka bislaato ha wax walba marku dhamaado ama uu gaaro waqtigi la wadaagi lahaa diiqliga baa nafaraya sharciyada baa nafaraya asluubta baa nafaraysa wuxuu ina hagaagi doonaa in markuu bilow yahay meel uu socdo garamays inuu hagaagi doono inaanu hagaagi doono inaanu heshiin doonto inuu hor u socon doono marka asluubtu dawladnimada ay kamatay waa waxa maslaxa kale aan loo haysta ta kale madaxweynaha iyo baxsiga taas taa mar waxa ka jawaabay faalladii maxamed baa ka jawaabtay madaxweynuhu sugeyntii ay go'aanada soo baxayeen inuu hor u tagaabay ahayd balanow hor u lahaa buu dib u dhigay wax laga baxsanayaa maanta alxamdulillah balaaw yeelan mayno wada hadalkii sool way noo socdaa inagu go'aanadeena maxkamada iyo ku kala baxayna iyo wada hadallo dhibaato waxa tahay Cabdullaahi gunaanadka barnaamijkeena naqaysiga wararka todobaadka ujeedooyinka dahsoon ee wafdiga Soomaaliland ee Imaaraadka oo baxay gaar ahaan warbaa soo baxay in haatumo wufud ka socota ay halka kulan kumyaan inkasta oo aan la xaqiijin wararka qaarra ay tibaaxayaan baa aanu haynaa ay leeyihiin shakadaas ma jirto oo wufdigaasi waxay ahayd tan soo jeedina ugu baaqday haddana arrintan heshiiska wada hadalladan bilowda ee khaatumiyi Soomaaliya taa dhifna waxaan oran karaa si cad ma jirto ma suuragelisay ma suuragel wax shir halkaa ka dhacay oo khaatumiyi ma jirto imka socodka safarka madaxweynuhu sii socdo inuu mar dambe dhicdo xogaal baad u tahay xogaal baad u tahay waa tahay aan soo gurnaa nimo buuxan siin doonaa laba saddex xiray baan siin doonaa oo waqtiga ka halay shan daqiiqo inuu haysanaa nin waliba doodiisa ha soo gunaanayo halka ay u dhimatay biyo culusta ah labada daqiiqo waxa ugu muhiimsan oo aan anigu oran lahaa jeclaan lahaa inaan qodobkii hore ku daro
wafdiga ballaaran ee maartay marka la isku daro in xaqan martay iyo xaqan martay iyo dadna xaga isugu tagaysa ingiriiska marka la sheego wada aad iyo aad u fara badan dadka faraha badan inta badan marka uu fuud la diray dhibaatooyin baan haysto oo looma diro qofkaas ama qofka kale ama labada ama saddexdaas oo shaqadaas soo qabanaya baxay markuu wafdi baxayo aqligan yare markii horena sheegayay qabyaalada dawladda ku dhisana ayaa wax kasta inaga galay oo deedna markaa waftiga la dareexta waxa dunida waddanka oran ka wada muuqdo okay haba ka wada muuqdo maxay soo qabanayaan baa meeshii taala taas maanta wax jawaabo loo hayo waftiga dawladdu uu ka soo qabanayo ingiriiska ingiriiska aqoonsi weyn weydiin jiray aqoonsigiina weynigii joojinay markii uu hadalka la bilownay wax dawladdu dawlad ahoo aynu kala soo hadlayno oo dhowr iyo toban ka qof ay kala soo hadlayaan haba yaraatay ma jirto arrin keliya oo ku saabsan ah danta kulmiye iyo campaign ayaa loo tegay waa isagoo wasiirku sheegaya dadkoo dhanna waa wada ogyahay shirka lagu qabanayo ama baristal ka dhaca ama ladhan ka dhacay ayaa loo tagay intaasoo wasiiru tagto kharash budget dadka cashuurta bixiya laga qaaday ku baxay oo ah campaign kulmiye wadamo xisbiyada kale lagama bixiyo kharash markay soo campaignayaan dawladdu ma siiso waa kulmiye oo kaliya dhowr iyo toban ka wasiir wax alla wax kale ay u bixeen ma jiro marka anigu waxaan odhan lahaa war campaignku waa fasax waa saxo maaragtay in la campaign gareeya sax weeyaane laakiin jujuubka iyo qaabka ku dhisan maratay mar haddaan anigu xukunka joogo dhaqaalihii iyo resourskii iyo tigidhkii iyo hodheelkii iyo dadkaas gelaya ee tegaya soo noqonaya hal ribood oo laga qori doono soo noqdaan waxaan ay soo qabteen ma jiri doono waa tahay mustafa waxaan kusoo gabagabeynayaa un halkan lix sano ka hor taagnay baynu taagannay ama dood ha noqoto sharci dejin ama ha noqoto muddo kordhin marka waxa mudda inaanu caqli badan inoo kordhin muddo badan inaga dhacday guba inoo kordhay caqli badan inoo kordhay muddo sababtoo ah bini aadmigu inuu halkuu ka yimi isku qabsado oo kulmiye iyo halkay taagnayeen maanta waddan iyo kulmiye ay taagan yihiin xisbi gudihii ha noqoto ama mid qaran ha noqotee waa arrin nasiib darro weyn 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 ah wasiirku inaga joogo marka arrintaa wata inay ka gudubno siyaasadda ragga inoo haya ama ha idhaha war war fashilan inaga kaalaya dadka cusbo ama hayna wadaan oo adduunka haynaga dabageeyaan ayaan ka baxaya komishinka qaranka hawsha ay qabteen ha laga garab galo oo ha lagu nax istaago oo maanta tooga naxdasha cabdilaahi jaamacgeltiin inoo soo gunaada waa inoo soo gunaada horta kulligii maa mahadsantiin mar labaad waa idin salaamayaa markay noqoto wafdiga sidaan anigu sheegay kulli dee madaxdii markay tagto oo xusbigii kulmiyeena uu leeyahay shir waa ka qeybgelaya guddoomiyaha campaignka ama halka jooga ama meel kale joogo wax miisaan intaa laeg loo saaro inay shirkoo keliya ka qeyb galaan ma jirto dadka horta halkaa inaga jooga codayn maaya dadkii loo miisaanka la saara la laga codayn la halkanay joogaan laakiin danaha dadka halkaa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 a
ماشي بقى نقال تريبي دت كني دبيلها نسبدلي يوروب نسبدلي تانجريز نسبدلي ظروفها كحيران إن لو لقى صور هلا وادي أبدي مهمتي وأنا لقى صور هم دونا تقبيلة دلها قبيلة دي كل جين ما تشعلي نو وين وديدني لكن قولي وين قولي أكون حلس وظروف نهاية ستو أن ميسكين المانتا أن دودي شو الله يقبل حكري عد شعلي ما شرتو هذا أنا عد بسين وسيفر فرو ما شر نواس لين عنا واتي إنه ديكو إنه كجد ويني بحمرة إنه كو قبيلة داين سووني يدو سيدي دي إنه رابر سكين كنا لين عنا واتي إنه حكوير لسانه لكن وقت قال شو كجد بكيدي بلا تاجي واضح تسوى قيب قيب طلبات وحن قبالو هرمر أي نمر البجان إلا ما أنت إنه وفي الأرض بينو لغون كمر حسن سؤاله هذي يهين أنت لا يمكن قبسان لك هو ناسن أما كبدان ما قبسان كرهين وين كدودي كرنا لكن مرة بدي بنغش يتهيو يتهيك هذا ما كدودي كرنا تهوا كدودي كرنا لكن مرة بدي بنغش مشيت وياي هاي خطر وقت وارد عي وحكسينا يا إيري دقيقة أقول لك دودي كلهن هل كانت شعش هاي إن توحك إلو ديت دبوشو إيري أرتو أرنت عبد الله وانكر عسنا هاي إريدا كنت أجري مرتي وفتي تيتان كيسة sidoo kale anigu ma qabo yani waftigu wuxuu u tagun arin kulmiye arin wax weey madaxweynaheena aanu doornay oo dimuqraadi ku yimid weyn oo madbana talaaya u maleen ma arin shakhsiyeed u tagay wuxuu u tagay baan anigu
filayaa inay tahay horumarka iyo sidii u kordhin lahaa uu sidii waddankeena horumar u gaadhi lahaa. Taas waa mid. Waxa kale oo doonayaa halkan inaan kaga faa'iideysto markasta waxay inaga inaga noqotaa fariimaheenu maaragtay hadal bay inaga noqotaa. Marka waxaan jeclaan lahaa waftigan doonayo inaan kaga faa'iideysto imika inta halkan ku joogaan in qoraal qoraan ah ku saabsan ay siinayaan had iyo jeer waxaad aragtiin dowladda Soomaaliya inay weli still ay leeyihiin Soomaaliland anagayna hoos imada waa gobol ka mid a goboleedeeda iyagoona awood u lahayn inay xamar gudaheedii u xukumaan. Markaan waxaan odhan lahaa warqad ha la qoro Cabdullaahi baa maanta jooga oo dee dhinaca xukuumaddii ka mid a warqad qoraala oo loo qorayo igad iyo dowladda Soomaaliya oo baarlamaankeeda loo dirayo iyo maxay toolay jimcadda qurumaha ka dhexaysa iyo EU-da iyo African Union-ka warqad loo qorayo oo loo sheegayo oo la leeyahay nimankaasi anagu kana mid manihin mana matalaan oo dabeetana taas in la qoro waa tahay waqtigii baa inaga dhacay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu intaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii naqaysigii wararka toddobaadka oo ah qodobada ugu muhiimsan ee aanu toddobaadka markaa kasoo xulanno wararkii na soo gaadhay amaba arrada ka dhacayay. Waxay kala qayb qaatay dooda amaba falanqayntan Cabdullaahi Jaamac Geeljire oo dhowr xil oo heer wasiirnimo ah kasoo qabtay xukuumadda haatan talada haysa, Maxamed Haaruun Biixi oo ah nin markaa cilmiga xiriirka caalamiga ah bartay Khatra Khaliil oo ah haweenay u dhaqdhaqaaqda arrimaha dumarka, iyo dhallinyarada iyo Mustafa Baaruud oo ah iminka nin daraya oo jaamacadda kasoo baxay oo cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo maamuuska dowladnimo ku soo qaatay shahaadada digriiga labaad ee waxbarashada jaamacadeed. Arrimaha siyaasadda qufeeya dhammidiin aad baad u mahadsantihiin. haday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa haday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboonee.